ciidamada militariga dowladda Soomaaliya xilli ay dhawaan la wareegeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in la isku haleyn karo ammaanka deegaanadaasi iyo kuwa kale ee haatan ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ay ka sameeyeen deegaanadii dhawaan al-shabaab ay kala wareegeen ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. deegaanada ciidamada xoogga dalka sida gaarka ah howlgallada ugu sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Sabiib, Caanoole iyo tuulooyinka kale ee hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee horkacaya howlgalladaasi ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedku yahay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee deegaanadaasi, waxaana uu tilmaamay in haatan la isku haleyn karo amniga meelo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale waxa uu dhalinyarada ka barbar dagaalanta al-shabaab ugu baaqay inay ka faa'iideystaan cafiska dhawaan uu u fidiyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. aan soo qoyay oo howlgalladii nidaamkii hadda aan ka soo xarooday deegaankan waxa la yiraahdaa deegaankan waa deegaanka Sabiib. deegaano kale oo ku xeeranaa jira oo la yiraahdo Caanoole, Mareefay, la yiraahdo Moordinle. deegaankaas aad muddo sanado badan ay haysteen cadawga al-shabaab, ummadan ay ku dhibaateeyeen, maalkooda iyo naftoodana ay ku banaysteen. ilaahay fadligiis waxaa ka dulkiciyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaan uga guuleystay shabaabkii ilaa iyo masaafo 20 kiiloomitir 30 kiiloomitir ka badanna saaf laga dhigay oo hadda sa arkeedana ka imaanay annagoo nabadgelyo oo mashaaxiina soo marnay baaritaanna ka hoosameynay. dhulkaana waa dhul istiraatiiji ah, waa dhulka Muqdisho loo soo marshay jiray qarax kaboondada Sabiib waa meelaha iska kala goosi jireen. haddana waxaa degan ciidanka xoogga Soomaaliyeed dhawaan ayay ahayd markii ciidamada hubanta ah oo iskaashanaya ay al-shabaab kala wareegeen deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose. muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa jiray tuhno ku aadan in siyaasiyiin iyo shakhsiyaad gaar ay maleegayaan waxyaabo lagu majaxaabinayo nabadgelyada iyo dowladnimada Soomaaliya. haddaba odayaasha golaha midnimada iyo dhaqanka beelaha Hawiye ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in lagu mashquulo burburinta qaranka Soomaaliyeed. maxamed xasan xaad gudoomiyaha odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye oo maanta ka qayb galayay barnaamijka maxaa korona wixii la sheegay oo ka baxay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa cambaareeyay shirarka looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya ee ka dhacay magaalooyinka Nairobi ee dalka Kenya iyo waliba magaalada Garowe ee maamulka Puntland. gudoomiye xaad ayaa muujiyay in dowladda ay ka dhaqaaqi lahayd xilligan dad leh dana gaar ah iyo waliba kuwa wada fikrado shisheeye xilligan aan loo baahnayn arintaasi. gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye maxamed xasan xaad ayaa intaa ku daray in nasiib darro ay tahay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka loo soo doortay masiirka ummadda Soomaaliyeed iyagu xilligan inay ka shaqeynayaan inay doonayaan inay burburiyaan dowladnimada Soomaaliya. xildhibaanadii annagaan u reeynay oo wadanka loo doortay reer shaqadiinta ahay oo aasaaska dowladnimada ahay urintaan ogahayna in qaar badan oo fiican oo ay ka buuxaan haddana xubno ka mid ah inta wadamo islaameed oo waliba annagaan waxba naga dhaxeeyaan xoolaha waxba naga dhaxeeyaan islaamnaa naga dhaxayso oo xuduudaan isku kalaafsanahay inay inta ku shiraan ay soo saaraan waxaan maqlaynay wax laga xumaado waayo. dadka Soomaaliyeedna ma danaynayaan arrintaas aad u waxu yihiin sanadleeyahay waa dib u dhac, waa hor istaag dowladeed, waa waxaan maanta la danaynayn oo dadka uusan maaragtay xiise u qabin dowlad lagu dhago iyo in maaragtay waxaan jirin oo qalaaqal siyaasadeed la abuuro. arrintaasoo dhan waxaad moodaa inaysan mid maanta la gudboon ahayn dalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed dani ugula jirto. marka aniga xildhibaanada waxaan oran lahaa waa hay'adda sharci dejinta, waa hay'adda looga fadhiyay inay waxa dalban u toosiyaan. waxaan rabaa hadda sidiisa waa iska maaragtay waa soo jireen waana jiri doona, laakiin waxaan rabaa mucaarad tilmaama waxyaabaha qaldan oo mucaarad aad yihiin wax qaldan tusaaleyn oo ka dhaca wadanka gudihiisa oo ayaga awood u leh inay baarlamaankooda ku sheegaan sida haddaba jirta. marka wixii inay jabhad u ekaadaan oo wadamo islaameed wax laga soo fidiyo oo warar culus waliba la sheego ummadda farax gelin aniga waxay la tahay inaysan maaragtay wax nala gudboonahayn.
waxaa is soo taraya baaqyada loo jeedinaya siyaasiyiinta kulamada siyaasadeed ku qaatay magaalada Nairobi iyo magaalada Garowe ee maamulka Puntland kulamadaas oo la sheegay in looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. dhowaan siyaasiyiin mucaarada iyo xubno ka tirsan maamul goboleedyada ayaa ku yeeshay magaalada Nairobi shir siyaasadeed looga soo horjeedo xukuumadda Soomaaliya waxayna soo saareen qodobo ay ku muujinayaan in gebi ahaanba siyaasadda dowladdu ay qaldan tahay loona baahan yahay isbedel. xildhibaan maxamed cumar dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hor yimid shirkaasi iyo gebi ahaanba maxsuulkii ka soo baxay. xildhibaan maxamed cumar dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ayaa ka hadlay shir dhawaan ka soo baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay ku yeesheen qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno matalayay xisbiyada dalka. dalxa oo ka soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirkaasi ayaa sheegay in dalka uu haatan horumar kala duwan sameynayo aan loo baahnayn xilligan carqalad ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya taasi oo niyad jab ku keeni karta taageerada ay beesha caalamka siiso Soomaaliya. waajibaadka hadda dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan ka sukow indhaha beesha caalamka ee Soomaaliya bariyahan dambe iyaga ay soo eegayaan oo yidhi dila fiican dalka maartay hadda ay leeyihiin inay garab istaagaan Soomaaliya oo siyaasadii arrimaha dibadda si xoogaysanayso oo Soomaaliya meel fara badan shalay aragtidii laga qabay aragti ka fiican maanta runtii caalamka maartay ka imaanaysa iyo dowladaha gobolka sidaas oo kale iyadoo hadda dowladdu ciidan dib hadda maanta u yeedleelid iyo dib u habayn runtii meel fara badan golaha hadda iyaga inay ka soo hooyinayaan dadka Soomaaliyeed ay iyaga ay maanta ay dareensan yihiin waxyaabaha dhiman sidii loo dhameystiri lahaa wax looga qaban lahaa ayadoo nidaamkaasi qofka Soomaaliyeed door uu ku leeyahay inuu ka qaato haddii ay tahay mid siyaasad iyo amni iyo dhaqaale iyo bulshada la xiriirta in dad hadda kulleyba saaxiibo annaga runtii aan ka wada tirsannahay iyagana inay kala qayb qaataan shirarkaasi ka dhanka ah dowladdii ayaga ay ka mid ahaayeen taa laftirkeeda waa nasiib darro waayo dadka dowladda ka mid ah iyaga waxay leeyihiin fursado iyo oo xasaanado aanan lahayn dadka kala caadiga ah haddii nin xildhibaan uu xukuumadda uu dhaliilayo ama madaxtooyada uu dhaliilayo ama hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda allahumma xubin ka mid ah xubnaha dowladda sarsare ama xataa ka soo qaad wasiir sharcigu wuxuu siinayaa inuu hortiisa maaragtay uu ka yidhaahdo golahana isaga oo uu codsanayo in looga yeero inuu heli karo fursad wax allaala wixii isaga uu dhihi lahaa ama dhali. hadalka xildhibaan maxamed cumar dalxa ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan shir looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka digay dhibaatooyinka qaar ka mid ah dalalka dariska ay la maagan yihiin Soomaaliya xilli ay dhowaan xarumo badan oo ganacsi ay shirkaduhu ay leeyihiin ay burburisay dowladda Kenya. aqoon-yahan Cabdirauuf Leeli Dhubado ayaa uga digay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in shirar ay ku burburinayaan dowladda Soomaaliya ay ku qabtaan dalalka dariska la Soomaaliya. waxa uu sheegay aqoon-yahanku in dalalka dariska la Soomaaliya aysan doonayn in Soomaaliya ay yeelato dowlad cageeda isku taagta taas oo wiiqi karta awoodda haatan dowladahaasi dariska la Soomaaliya. waxa uu xusay Cabdirauuf Leeli Dhubad in dowladaha Ethiopia iyo Kenya haddii Soomaaliya ay dib u kabasho samayso isla markaana ay dib cageeda isugu taagto ay hoos u dhici karaan marka loo eego hanaanka haatan ay joogaan. sidaas daraadeed ayuu uga digay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay hormuud ka noqdaan waxa uu ku sheegay danaha guracan ee dowladahaasi dariska la Soomaaliya. qiibo waliba dal daris la dal ma dhiso dalalka dariska ah waxaa wada xusuusataa madaxdii qarankan wadankan dhista ee soo martay inay siyaabo kale hadalladii uu ka oran jiray wadamadan dariska ah uu ka oran jiray waxa weeye asagoo markaa xuduudaha iyo ka hadlayo aragtidaha ay kala aaminsan yihiin xuduudkan afrikaanka iyo wadamadan dariska ah waa hadaladiisii marka waxaa weeye wadan daris ah wadan daris la wadan
ma dhiso waddan ma dhiso ingiriis baa markaan xorriyadda qaadanay wafdi u dirnay oo isagoo aan doonin inuu naga caawiyo ciidamada iyo habdhismeedka dawladda naga caawiyo waa kuu diiday midowga suufiyadda aan xidhiir la samaynay marka waxaa weeyo dawladaha dunida ku nool waxaa weeyo dadku inay dadku dunida ku nool nabad lagu wada noolaado dawladuhuna dhismaan cid wali way jecesha laakiin siyaasiyan dal inuu dhismo dalka kala daray ooguma jirto waad og tahay wadamadan hadda dariska Kenya iyo Ethiopia Eritrea iyo Sudan wadamada hadda dariska waxaa weeyo hadday Soomaaliya sare u kacdo waxaa waajib ah inay Ethiopia ama Kenya hoos u laabato hadday Ethiopia sare u kacdo waxaa waajib ah inay Soomaaliya hoos u laabato waa awood aan isceshanin wadamadan dariska awood aan isceshanin weeyo Kenya Ethiopia iyo Soomaaliya saddex awoodood soo baxday oo dhammaystiran ma noqon karaan shaki kuma jira taa waana wax la og yahay dadka siyaasadda ka falan qoodan ay og yihiin macdallaahi inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed shirka qaranka iyo lagu aaminay xeerarka qaranka horena qaranka mas-uuliyadda uga soo qaaday maantana aan kunalka sheegana inay qaranka ka hayaan mas-uuliyad ka hayaan inay wadamo dariska ku qabtaan taasna waxaa keentay waan odhan karaa cabdira'uufaan aqoon darri dowladaha loo yaqaana safka hore ee dariska laha Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Kenya iyo Ethiopia ayaa waxaa dalka ka jooga ciidamo qayb ka ah howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyay AMISOM waxaana qaarkood gaar ahaan ciidamada Kenya lagu eedeeyaa in xadgudubyo ay ka geystaan deegaanada dalka ay kaga sugan yihiin gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gado oo howlgalka AMISOM ay ugu matalaan halkaasi ciidamada Kenya ayaa siyaabo kala duwan falal burburin ah ugu geystay xarumo ganacsi sida shirkadda isgaarsiinta Hormuud xarumo ay ku leedahay goboladaasi Jubbooyinka iyo Gado ee hoostaga maamulka Jubbaland saameyn dhinaca waxbarashada ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku yeesheen aaladaha casrigan cusub la isticmaalo mas-uuliyiin ka kala socda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo boqortooyada Norway ayaa wada hadallo laba geesood ah oo miradhal ah ku yeeshay magaalada Muqdisho kaasi oo diiradda lagu saaray wax wadaag joogto noqonaya saaxiibtinimada iyo ka guulgeynida adana isdhaafsiga ah oo u dhaxeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Norway waxaana ay gacan ka geysanayaan qorshaha horumarinta qaranka iyo tubta ee xukuumadda ee kobcinta dhaqaalaha siyaasadda loo dhanyahay iyo horumarinta adeegyada bulshada ammaanka iyo garsoorka labada dhinac ayaa waxa ay mar kale cadeeyeen sida ay dhab uga tahay in ay qoto dheereeyaan xiriirka labada geesood ee u dhaxeeya Norway iyo sidoo kale Soomaaliya iyada oo loo marayo wax wadaag istiraatiijiyadeed oo xoogan taasi oo lagu taabagelinayo xiriirka wada shaqeyn iyo sidoo kale baahida loo qabo dardargelinta dadaalada hore loogu sii dhaqaajinayo danaha labada shacab wafdiga Soomaaliya ayaa waxa madax u ahaa wasiir dawlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane Cabdiqaadir Axmed Khayr Cabdi oo ay ku heliyeen mas'uuliyiin kale oo ka kala socday xafiiska ra'iisul wasaaraha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah wasaaradda maaliyadda wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo sidoo kale wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dhanka wafdiga dawladda Norway waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee arrimaha gobolka ee wasaaradda arrimaha dibadda Norway Marwo Tyne Morich Smith oo ay ku helinayeen safiirada Norway ee Soomaaliya u qaabilsan Marwo Ellen Brenton Nile iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka kala tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Norway iyo safaaradda Norway ee Soomaaliya